xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa bulshada ugu baaqay inay soo doortaan musharixin beeleedooda ka tarjuma, waxaana ay cadeeyeen in magaalada Hargeysa lagu arki karo baahiyaha uu wadalaaneed ay ka taagan xoog iyo ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Maxamed Cali Cabdi ayaa ka hadlay dayaca moodooyinka caasimada, waxaana uu bulshada ku booriyey inay xildhibaan wax u qabto soo doortaan. Waxaana uu yidhi, waxaan halkan aan u soo istaagay aniga oo ah xoog iyo ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta shidadka ee xisbiga wadani. Waxa igu kalifay inaan maanta hadlo dayaca badan ee caasimadii Hargeysa ka muuqda. Dadku waxay aad iyo aad ugu cabanayaan waa wada xumo. Maanta waxaan doonayaa inaan shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan mid ilaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isna inaan mid ilaahdo. Waa koowaad, shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogaan, waxaan doonayaa maanta inaan codsi baaq u diro. Waxaynu doonaynaa kii wax inoo qabanaya ee aqoon, waayo aragnimo iyo karti leh. Waxaa ku tusaale qaatan caasimadii Hargeysa, iska daa gaadiidkii wadooyinka marayay, waxa khaatiyaan iyo dhibaato taagan dadkii lugeynayay ee wadada socday ayaa wada xumo awgeed wadooyinkii socon lahaa oo dhibaato soo gaadhay. Dhammaan wadooyinka Hargeysa dhammaan tirkoobay. Adiga haddaad dhex socotid 2 saacadood ayay kugu qaadanaysaa. Waxaan doonaynaa maanta siimana shacabiga ku nool magaalada caasimadda Hargeysa inay maanta doortaan xildhibaan golaha deegaanka kuwii maanta caasimadiina Hargeysa u ekeysiin lahaa caasimadaha adduunka. Dowladdu cashuur bay qaadaa, gaadiidka cashuur baa la ka qaadaa, gaadiidka cashuurta la ku qaadaya wadda ay maraan ma haystaan, dadkii baa cadiban. Waxaan kaloo aan aad iyo aad doonayaa inaan ku hadlo wadada ka tagta suuqa tagta xaafadda Daami ilaa Kirirka. Waxaan doonayaa wadada oo dayacan oo darxumo badan ka muuqato in la isku tago, weyna bulshada iyo ganacsatada dalka waxaan leeyahay, war haddii wadada dowladdii dhisi kari weyday oo wax ka qaban kari weyday ganacsatada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waaweyn, waxaan leeyahay wadadaasi way dhiban tahay, wadada darxumaa ka muuqata. Waxaan idigu buurinayaa haddii dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe midna awoodi weyday in wadada la dhiso, shacabiga iyo ganacsatada waxaan leeyahay wadada suuqa ka tagta ee ilaa Kilka ee Daami dhexmata in la dhiso. Iminka wadadii Cabaaye muddo badan bay baabaaheed, asaaka waan soo maray sidii cagafta loo geliyay, iminka wax hawl looga socotaa ma jirto. Dadkiinu way cadiban yihiin, harga bay ka qaadeen, dad baa ku xanuunsaday oo siiga ka dhacaysa, xataa inay ka rusheeyaan oo wadadii biyo lagaga sharusheeya ayay u baahneen, waxba lakama qaban. Marka waxa weeyaan wadadan waxa muhiimadda waxa weey wadadaasina muddo badan bay dayacneyd. Waa wada halbowla, waa wadada isku xidha magaalada Batankeeda iyo Boqoryo ka tirsan, waa wada aad u muhiim ah. Waxaan leeyahay maayaka magaalada waa in sida ugu dhaqsaha badan wadada loo dadashiyaa. Wadooyinka ma kala sinaa, wadada ka tagta goobnimo ee Boqoryo ka tagta iyada ma mari kartiba. Haddaan soo tiriyo wadooyinka wadada kuwa saas oo miiraan, laakiinse waxaan doonaynaa maanta gacanta dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland bay gacanta uga shataa. Waa caasimadii Soomaaliland baad arkaysaa baabaayo wadooyinkeedii sida uu ekaadeen. Waa inayna maanta hadduu Ilaahay ilaahdo aan awooda saarnaa sidii aan u doolan lahayn rag mutakara inagay noo shaqeeya, laakiinse iyagu ayna shaqaysan. Muhiimaddu waxa weeyaan waa in inagay noo shaqeeyaan, laakiinse iyagu aanaga shaqaysan. Waa inay inaga wax noo qabtaan, waa inay ku dadaalaan sidii u iftiimin lahaayeen ay noqon lahayd caasimadda Hargeysa muraayad qofkiisa. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii 2aad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa
كنتن كمعمل وقعد كبدن له وجد بدون وريج لبعض. تصالحان معمل قال قيب تفريمة هاي تلفن كاجا. كدي ابن الجلي تلفن كقفك أدوني سنادو عريسيد. أذق وأقدر يلام بركة شنكون وحنا بقدر كرتاسي العقل أنا بس بلاش. وحيفا فاين تاسيد أنا جلس صحرين لام بركة جابن صدح صدح صدح.